maanta waxaan rabnaa halkan inaan ka bilowno cashar ku saabsan barashada luqadda Englishka gaar ahaan cashar aad u quseyn doono dhanka dhawaaqa iyo kicinta ereyada. luqadda Englishka waxay ka kooban tahay laba lahjadood oo kala ah British accent iyo American accent. casharadan waxay si qaas ah u quseeyaan lahjada Amerikaanka. aan bilowno marka waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. The vowel sounds. English has 5 vowels. English has 5 vowels. A, E, I, O, and U. Lakin it has about 15 main vowel sounds. luqadda Englishka waxa ay leedahay 5 vowel, laakiin waxaa jirta 15 vowel sounds waxa la yiraahdo ama 15. luqadda Englishka waxay leedahay 5 vowel sounds, laakiin waxaa jirta 15 main vowel sounds, 15 dhawaaq oo ay leeyihiin vowelskani. haddii aan ku hormarno waxaan ka dhigi doonaa casharadani ilaa 15 qaybood. maanta waxaan bilaabaynaa baartiga ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa. qaybtan waxaan ku baran doonaa dhawaaqa lagu magacaabo E sound. Okay, dhawaaqan waxaa la dhahaa E sound. goorma ayaa xarfaha aan goorma ereyada luqadda Englishka ugu dhawaaqi kartaa E sound. waxaan maraynaa ku dhawaad 8 instruction. haddii aad aragto 8 instruction waxaad ugu dhawaaqi doontaa E sound. aan bilowno midka koowaad. number 1, haddii aad aragto double E oo israacday waxaad ugu dhawaaqaysaa E sound. example: meet, feel, and see. number 2, haddii aad aragto E A haddii israacaan waxaad ugu dhawaaqaysaa E sound. inkastoo E iyo A markay israacaan cashar kale ku baran doonaa dhowr dhawaaq ay leeyihiin, laakiin sidoo kale dhawaaqyada ugu badan oo hadday israacaan E iyo A waxaa ugu dhawaaqaysaa E sound. example: team, reach, iyo see. okay, numberka 3, haddii aad aragto I, E iyo E, I hadday israacaan waxaa ugu dhawaaqaysaa E sound. maxaa ku dhahay? hadday israacaan I iyo E iyo sidoo kale E iyo I hadday israacaan waxaa ugu dhawaaqaysaa E sound. example: feel, believe iyo neither. okay, believe iyo neither. believe haddaad fiiriso waxaa ku jiro IE, neitherna waxaa ku jiro EI. u gudub qaybta afraad. waxaa leenahay final E. final E laba qaab ayuu Englishku aad ku arki doontaa. marna waa silent oo laguma dhawaaqo, marna waa lagu dhawaaqaya. final E haddaad aragtid waxaa ugu dhawaaqaysaa E ugu dhawaaq. example: me, we, iyo B. okay, E consonant plus E. haddaad aragto E oo raacday consonant kadibna E kale ay raacday waxaad ugu dhawaaqaysaa E sound ugu dhawaaq. example: delete. maxaa israacay? E consonant E, delete. haye ku dhawaaq. Chinese. E consonant plus E, Chinese. final Y. haddii aad aragtid final Y waxaa ugu dhawaaqaysaa E ugu dhawaaq. inkastoo final Y oo ay jirto I loogu dhawaaqay iyadana u tegi doonaa, laakiin haddaad aragtid final Y iyadana waxay leedahay dhawaaq ah E. example: city. okay, city. haye duty. okay, country. okay, waxay imaanaysaa endings IQE. haddaa aragti eray ay ku dhamaadeen IQE waxaa ugu dhawaaqaysaa E ugu dhawaaq. example: unique. haye boutique. unique, boutique. example: okay, EY haddaad aragti waxaa ugu dhawaaqaysaa E ugu dhawaaq. example: key. okay, monkey.